haweenka magaalada Boosaaso qaybahooda kala gedisan ayaa maanta isugu yimid xafiiska xarunta ururka haweenka ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso kaasoo ay ku soo dhaweeyeen dib u doorashada madaxweynaha dawladda Puntland Titoor Saciid Cabdullaahi Dani kaasoo si aqlabiyad leh ugu guuleystay doorashadii dhawaan ka dhacday magaalada Garoowe kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka degmada Boosaaso ayaa isugu jiray hambalyeen iyo waliba ducooyin loo jeedinayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi sidoo kalena looga codsanayay in haweenka dawladdiisa cusub ay si aanba qaado horumarka ay ka wadeen degmada gaar ahaan dekedda iyo waliba arrimaha bulshada oo ay ka mid tahay garoonka kubadda cagta ee Boosaaso Khadro Maxamuud Dhungale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Boosaaso ayaa ugu horeen u hambalyeeyay madaxweynaha dib loo doortay ee xildhibaanada Puntland waxayna u rajaysay in Alla uu fududeeyo hawsha loo igmaday waxayna sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay inuu si aanba qaado dhameystirka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland Alxamdulillaah shukri maanta halkan waxa fadhiya gabdhihi degmada Boosaaso magaalada Boosaaso gobolka Bari waxa ay taageerayaan oo u soo baxeen in ay taageeraan dawladooda Puntland madaxweynaha Cabdullaahi Saciid Dani Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Dani in ay taageeraan maadaaba uu soo noqday madaxweyne maasha Allah yalla ya baariga waxbu soo qabtay waxna soo qabtay oo si fiican u soo shaqeeyay waxna u harsanaayeen alxamdulillaah shukri waxaan ku rajaynaynaa intii dhinayd inuu dhameynayo sababtoo ay tahay waxa weeye Puntland waa la raray Puntland waxay u guuday hor socod meel doogle bay u guuday waa ka baxday siqirnimadii waa ka baxday waa tanaaday waxa ay gaadhay qof iyo cod insha Allah ilaahay idankii inta dhimana ilaahay idankii waa ku guuleysanayna waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno intii aanu awal ku soo meel gaarnay oo aanu ku liibaanay 66 xildhibaan inaan ka baxno baan rajaynaynaa insha Allah in aanu horay u socono waxaan rabnaa lacagtii Soomaaliya lacagteenii Soomaaliya inuu soo celiyaan rabnaa shilinkii Soomaaliya baan rabnaa inuu madaxweynuhu hawsha koowaad oo noo qabanaya waa inuu lacagtii noo soo celiya Soomaaliga ahayd sababtoo ay tahay dadka qaar baan isticmaali karin hawadan hadda la isticmaalo oo ama sahalka dadka qaar baa indhala qaar baan ba aqoon moobeeladaba isticmaalin macluul bay u baqtiyeen dhinaca kale gudoomiye ku xigeenka ururka haweenka degmada Boosaaso Mahado Iskilib ayaa dhankeeda waxay sheegtay in wax lagu farxo ay tahay in hamigii dadweynaha Puntland uu rumoobay kaasoo ay ula jeeday in doorashada madaxweynaha Puntland uu mar kale ku guuleysto waxaanu ku taageereynaa iskama taageereyno madaxweynahayaga waxaanu ku taageereynaa horumarka uu Puntland gaarsiiyay baanu ku taageereynaa waxaanu ku taageereynaa oo kale isagoo dhowr iyo 20 sano Puntland jecleyd in dadku qof iyo cod gaaraan qof iyo cod buu gaarsiiyay Puntland waxa dhiman oo kaliya waa 3 degmo iyo madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa insha Allah bismillaahi madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa iyo maaragtay insha Allah tiribka dambe iyadana waxa lagu dooran doonaa qof iyo cod baa lagu dooran doonaa insha Allah bismillaahi kariim waxa weeye Saciid Cabdullaahi Dani maalintii la doortay oo hore 5 sano hore maalintii la doortay bulshadu way ka diday aad baa looga diday maantana waa la taageeray 5 gobol oo Puntland waa laga taageeray Saqiir iyo Kabiir waa la taageeray waxa lagu taageeray ayaa lagu ma taageerin horumarka uu Puntland gaarsiiyay ayaa lagu taageeray sidoo kale qaybaha kala duwan ee haweenka ka qaybgalay ee kulankan lagu soo dhaweeyay looguna duceeyay madaxweynaha ayaa iyagana aragtidooda dhiibtay waxayna sheegeen in guul ay tahay Puntland u soo hoyatay Saciid Cabdullaahi Dani dadkaaga inaad wada urursato dhamaan muhaafid iyo mucaarad kulli waa madaxweynaha adiga u ah insha Allahu bismillaahi kariim inaynu noqono dawlad goboleed isku duuban oo leh hoggaamiye fiican
وقامي آد إيه آد وناكسن إن شاء الله إلهي وحنكار جينيا عدو قنيني الله يكاقبته شمت هذا سنونا وفقود ميو سنة بضا وان كنت على هذا نعم كنت على الدعاء إذا أنا كسر نقطة مدحويني مدبان كاعد سنة يا مدحويني إلا عندك هذا نور ما يستيرتو قران كان نور ما يستيرتو لعقت هي ذي كاش قايدنا نوسو عرسان وحبك ما أقانا ما نور بدد باي دعا ما أركتي إن ده أنا سئلة وحوق ما أركو إن لو أن لا أي وحي قال أنا ما هيس ما رح وين ما حد قاعد سنة يلا عقت هذي كاش قاعدين أدنوس وعريس مر لبعض يا مر صد حاد أتكي قاعد أنت لك ها وحوية واسح في الصومالي جين للسعودية والله بهاي هاي والله أبارصدي تدوية لباجرة وأنصحك كأقوى وحنا كشوبان كريم وحنا كشوبان كريم. نبدأ حوينا وقوف فرح سنة هاي إن شاء الله ده وحنا كافي لإنه وح هيد هرمر يبرواقة يسدي هرادو قش قينا يسي إن وحوي فرح هذا لإن يرضى يهرمر كبنتيلان سدي وقلو حرجين يا إن هل كي كسي ودي دون تهل هدي الله إدمو هرمر ك إن بنتيلان أو كو كا هيد ديمقراطية ده وحنا كلو عن كهلا يا وين aad soo eegtaa goolka bari boosaaso qasaan degan aad u keentaa laamiyo qurux badan aad shaqo fiican dadka siisid Yusuf Maxamed SBC boosaaso ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho Fibre Optic Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel